بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن دغيستيالا هلكن واكينن كسو دواادو قودوبادو اوغو واوين وركا عاوا وفديو هوغامينيا سفيركا سويدن اي سوماليا ومانتا غاراي ماغالادا بلدوين اي خارونتا غوبلكا هيران وديار غروغا تودباادكا حريادا سوماليا سي وين لوغا دريميا ماغالادا مقدشو اي دالنياريا هوين كسو لابيستاي دركا عالانكا او اسكوغو سوبخاي قيبا كميدا ماغالادا مقدشو nabadoon iyo culimoodiin ugu baaqay raisul wasaaraha Roobley madaxweynaha Galmudug in Baaris dhab ah ay ku sameeyeen dilkii gobolka Mudug lagu geystay Sheikh Cali Dheere shacabka ku nool xudur oo ka caabanaya biyeeri soo food saartay baaqna u diray madaxda Koonfur Galbeed xaafada kamid ah Muqdisho nadaafad darre iyo biyo sanado yaala looga guuray kadib cudurro ka dhashay waa warbixin warkaad ku maqli doontaan iyo in ka badan saddex sano kadib warbixin cusub oo laga helay raggii dilay wariyihii Sacuudiga ee Jamaal Qaashiqi Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo tag Play Store-ka waa habeenimo 4 taariikhda ay ku beegan tahay 23 ka bisha 6aad Juun sanadka 2021 waxaanu waramay wariyeyna Mowlid Haaji Cabdi waad maasan tahay war soo saareena caawa Yunus Duran Cali abeen wanaagsan ku soo dhawaada qodobada ay dhageysateen oo faafaasan u diyaar garowga todobaadka xurriyadda Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho iyadoona caasimadda lagu arkayo dhalinyaro iyo haween ku soo labistay dharka calanka sida warkan uu ku faafaahinayo Hanad Maxamed Nur xilli maalmo kooban inay xigaan maalmaha xurriyadda ee 26 Juun iyo 2 Luulyo ayaa waxa magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayaa u diyaar garowga xuska maalmahan inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu xardhay calanka buluugga ee dalka sidoo kale goobaha caanka ah ee magaalada loo dalxiistago ayaa lagu arkayaa dhalinyaro far badan oo wata calanka dalka iyagoo si weyn ugu diyaar garoobaya maalmahan xurriyadda halkaan waa taalada jirka daasoon ee magaalada Muqdisho ayaa kamid ah goobaha sida weyn looga dareemayo u diyaar garowga todobaadka xurriyadda waxaan halkan kula kulanay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u fara badan kuwaas oo wata dhar ka samaysan calanka dalka waxay si weyn isugu diyaarinayaan todobaadka xurriyadda oo maalmo qura oo kale inaga xigto waxaan ugu soo reesay munaasabadda 26 Juun waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada halkan ku sugan waxa ay ka waydiin doonaa dareenkooda iyo sida uu arkaan u diyaar garowga maalmaha todobaadka xurriyadda magacaygu waxa uu yahay Maxamed Ali Cabdullaahi waxa weeyaan arrinkaas adii weydiisay waa arrin muhiim ah maxay leeyahay qadiyada shakhsiga bini'aadamka inay saddex shay oo afkaartiis maalday ka yar muujiya sumaraday shacabka haladaas asiga ka soo jeeda ama diintiisa ama dadkiisa ama dalkiisa maadaama Soomaali isticmaaligii faraha badnaa ay soo martay oo xilliyadii lixdimeedii meelahaas ay calamkeeda ay qaatay si toos ah oo daaragtii ay ulu wareegtay oo sanadkan ay tahay si aan u maleeynay koowi lixdan sanaynay ka soo wareegtay adbana soo dhaweynaya shacabka Soomaaliyeed waxaan oranayaa meel kasta ay joogtaan waa dadnimada iyo dowladnimada waxa ku jirta waa in shakhsiga muwaadinka wadankiisa jeclaado marka arrinkaasi waxaan leeyahay si wanaagsan oo qurux badan ayaan soo dhaweynaya ee dhalinyarada Soomaalida maxaa la dhahayaa ee ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay 26 Juun hadii wax fahmaysan waa muqaddas maanta farxadnu cid dareemaysaa maadaama maalmaha xurriyadda waxay idmiyeen farxad aad weyn qatareemina yaa isku soo raacday taalada dejigta asxaabta dhamaanteed oo tahay bal ka waran sida lagu daldegay maalmahan maasha Allah maxaa Soomaali maxaa leedahay hambali si aad ugu soo dabaaldega maanta horto waxa dabaaldegayna maanta 26 Juun isku diyaarinayna maanta taalada dejigta daasoon isku imaadeen shacabka Soomaaliyeed shacabka maanta waxa isku diyaar galinayna 26 Juun maal farxad leh maalmaha qiimaha leedahay wax la soo koobi karo ma waa maalintii ugu horeysay dhul Soomaaliya aan laga taagin ummad Soomaali maxaa leedahay 26 Juun oo uu hambalyeynaya hambalyo Allah wax la soo koobi karo ma maanta magaalada dhan kala shidneed asxaabtii ragga saaxiibana maanta meeshaas ku imaan hambalyo wallaahi dareenkeena hadaan cabiro aadan ugu faraxsanahay boqolkiiba boqol macnaha iyadoo ay soo dhawdahay 26 Juun anagoo caafimaad qabno kasoo tacnay guriyeena usoo macnaha dabaaldegnay
aan u soo dal xistagnay aan taala dal jirka waxaan isku diyaarinaynaa in video yaalo in si aan macna aan u wan dareenkana ugu muujino macna bulshadeena si macna in dhalisha naga dambeysa anaga macna ayagana macna mar walba waqtiyadana kulan markii la gaaro ayagana ay ugu dabaal degaan masha Allah een koorn maalmaha farxad ay leedahay een farxad ay leedahay een inta lagu soo koobi karo maxay eelay een waa maalintii een ee ku astaysanayd macna een dabaaldegga xurriyadii 26 Juun een iyadoo ay ka dambeyso een 2 Luulyo een ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto waxaan leeyahay Soomaaliya way hana qaaday way tagtay way tilaabsatay waxaan leeyahay een waxaan ku rajaynayna macna gul iyo gobnimo meel kasto ay joogtiin een waxaan idin leeyahay een ummada bulshada Soomaaliyeed guushii gobnimada aan ku tilaabsanay macna horo aan ku socono aan gaal maray u noqon 61 sano ayaa laga joogaa sanadkan markii dalkeena uu si rasmi ah madaxbanaanidiisa uga helay gumeystayaasha Ingiriiska iyo sidoo kale talyaaniga kuwaas oo kala heysan jiray koonfurta dalka iyo waqooyiga xuska maalmahan ayaa waxa si weyn looga dareemaa dalko dhan iyadoo munaasabado waaweyn la qabto wafdi uu hoggaaminayo safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cabdinuur Cismaan Aadan Cariis oo idaacadda kulmiye uga soo warama Baladweyne ayaa warkan soo diray wafdigan ballaaran uu hoggaaminayay safiirka dowladda Sweden u jooga gudaha dalkeena Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka ayaa maanta soo gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana garoonka diyaaradaha Wes Khalifeen boorti ee magaalada Baladweyne ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Baladweyne saraakiisha ciidamada xoogga dalka gudoomiye kuxigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka goboleedka Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweynta mas'uuliyiintan oo ka cayay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya ayaa waxay kormeeray ku tageen goobo ay biixirina ay ka sameeyeen gudoomiyadii ku hoolanaa wax ka qabashada fatahaadii ku soo laalaatay magaalada Baladweyne safiirka ayaa warbixina goobta biixirinada laga sameeyay kaga dhageystay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jati Cismaan intaasi kadib safiirka dowladda Sweden u jooga Soomaaliya ayaa waxaa loo soo gulbiyay aqalka madaxtooyada waxuuna kulamo uu kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Haagri Jabageed oo aad u bogaadiyay dadaalka dowladda Sweden ay ku bixisay biixirinada laga sameeyay gudaha magaalada Baladweyne safiirka ayaana madaxweynaha iyo maamulka kaga mahadceliyay soo dhaweynta iyadoona ugu dambeyntii kulanka markuu soo gabagaboobay uu warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen safiirka dowladda Sweden iyo madaxda Hirshabeelle wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ciimooy oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii horkacayay safiirka ee soo gaaray magaalada Baladweyne waxaanu soo gaarnay gobolka Hiiraan Hirshabeelle anigoo ah wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle wafdigaasi waxa kale oo wafdiga ballaaran uu la socday safiirka Sweden wakiilka qaramada madowe FAO UN Qocha dhammaan hay-ado booqashada maanta ee lagu yimid gobol Hirshabeelle khaasatan Baladweyne waxay ahayd shaqo halkani ka socotay ee la qabtay ee ay qabatay wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle khaasatan FAO oo ay maalgelinaysay Sweden oo una socday wasiirkii Sweden oo lahaa xoogada howlgelintaasi iyo maalgelintaasi kormeerkan wuxuu ahaa shaqo hore u socotay iyo mid hadda la qaban doono iyo mid hore loo qabtay intuba saa darteed waxay ahayd meelihii shaqooyinkii hadda la soo qabtay kormeerkeedu waa tagnay wixii hore loo qabtayna waa loo qabtay waxa la qaban doonana insha Allah waanu qabanaynaa waxaana diyaar loo yahay in hadduu alaha wado la ogolaado isla birito oo 24 ku beegan tahay bisha lixaad in mashruuc sidaas oo kaleeto oo weyn la daahfuri doono oo u maalgelinaya talyaaniga lagana bilaabi doono waxqabadkiisa Hirshabeelle khaasatan caasimadan khaasatan Baladweyne iyo shabeelaha dhexe intuba wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay qayb ka yihiin wafuud kale oo la filayo in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Baladweyne si magaalada Baladweyne ay kaga dhex dhigaan mashaariic horumarneed taa oo wax lagu qabanayo
فتاهدي كوسول الله تيمين الذي بلغويني حروت قبل كيران عبد النور عثمان اذن عريس وربعين تاكل مية بلدوين نبضون علماء الدين ايوكو باقي رئيس الوزارة الصومالية محمد حسين روبلي iy madaxweynaha hagal mudug in baaris dhab ah lagu sameeyo dilkii magaalada gaalkacyo lagu geystay sheekh Cali Dheere Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faafahinaya odiyal nabadoonay culimaadiin kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dilkii dhawaan gaalkacyo duuleedkeeda lagu geystay Allaha u naxariistay sheekh Cali Ahmed Farax sheekh Cali Dheere oo ahaa maamulaha xarunta daryeel agoonta gobolka mudug si weyn gobolkaasi loo yaqaanay iyo hadalkii ka soo yeeray gudigii kiiskaasi Baaris loo xirsaaray nabadoonadan iyo culimaadiinka ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya محمد حسين روبلي مدحوينها مامولك قلمدوك أحمد عبد الكاري قرقور إن باريس لبها لغو سمعيو ديلكي قبل كمدوك لغو قيستي شاق على دائرة كيسكي سنة فرنجلين حاتن أيكو سمعيين أنا قم مقعيك وحلي عبد الرساق وحان كميدها قدقي تدوضو قفاها كيسكي شاق علي لوحي لسار باريستيس وحان هرتينا كعدينايا كيسكي sida uu gudoomiyaha gudigeenu u sheegay inuu sanahayn sida gudiga isla qabeen oo saxda ahaa sidaad idinku ugu aragtay social media waxaan ugu aragnay gudoomiyaha gudigeena inuu war aan gudiga quseen oo aan u aragno war meel kale ka yimid inuu media marsi halkaan waxa isugu yimid wax garad qadayaashi iyo culimadi oo ka qeyl dhanka ah waxa ka soo yeeray gobolka mudug dhacdadii ka dhacday sheekhii lagu dilay sheekh Cali Dheer waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda koow gudigaasi hawshi oo halka ka qabtay waxay ahayd mid aan dhameystirnayn xaqiiqdan aan waafaqsanayn sidaasi darteed waxaan rabnaa gudigaasi hawshi uu qabtay dhamaan in la baabiyo oo wax kaba jiraan laga soo qaado lana qabto gudi hor leh oo madax banaan oo hawshaas dib loogu noqdo ayaan soo jeedinaynaa labo kiiskaas baaristiisi meel soke ayaa laga soo celiyay lamana dhameystirin sidii uu ahaana looma gugaarin oo looma gaarin dadkii ay ahayd baaritaanka in lagu sameeyana qaar baa laga soo noqday oo wali kiiskaasi kiis dhameystiran muusan ahayn asagana waxaan rabnaa in baaris rasmi ah laga sameeyo oo gudiga cusub oo la magacaabi doona oo gungaar iyo baaritaan xeel dheer arintaas uu ku sameeyana waa soo jeedinayna dowladda federaalka waxaan leenahay ninkaad meesha u dirtay inuu ku filan ma waxa uu ku hadlana mas'uul kuma hadlo waxaan leenahay hawshaas ra'iisul wasaaro hawshaa u tilaabsan hawshaas ha farageliyo waxaan cod dheer iyo cod gaaban ba ku leenahay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha galmudug iyo cid kastoo mas'uuliyad ahaan ay u qusaysa arintaas waxaan codsanaynaa cadaalad in laga shaqeeyo oo cadaaladu ay noqoto qof walba ay anfacaysaa deegaanka iyo dadka degan oo shacabka ay anfacaysaa maamulada ay anfacaysaa ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed waxaan codsanaynaa arintaas laga soo bilaabo koow alla keena meel umadu ay ku wada qanci karto gudigii loo xilsaaray baarista keeskan ayaa dhawaan hadalo kala duwan oo iskhilaafsan urbaahinta u kala sheegay maxkamada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhankeeda maamulada Puntland iyo galmudug ka dalbatay in muddo 2 bilood gudahooda gacanta ay ku soo dhigaan eedeysanayaasha falkaan ku eedeysan oo baxsadka ah shacabka ku nool magaalada Xudur ayaa ka cabanaya biyo yari soo foo saartay baaqna waxay u direen madaxda maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan soo diray magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa wajahaysa xaalad biyo yari ah iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada ay ka cabanayaan ceelashii biyaha ee ku yaalay magaaladaasi oo guray qaar ka mid ah bulshada waxay sheegeen in magaaladu ay leedahay ceelal badan oo si gaar ah loo leeyahay balse waqtigan ay yihiin intooda badan kuwa biyo la'aan ah laba ceel riig oo dawladdu ay ka qoday degmada Xudur ayaa aanan shaqeynaynin muddo taasi oo ay sheegeen maamulka in arrintaasu ay tahay cilad farsamo haysto ceelasha riiga ee dawladda ka hirgelisay degmada Xudur qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysata gaarida meerada biyaha lagu qaado ee xaafadaha loo geeyo ayaa sheegay in xaaladda biyo la'aan ee soo wajahday degmada Xudur ay tahay mid aad u daran marka loo fiiriyo xilliyadii hore oo waqtiga kuleelaha degmadana ay naqan jirtay mid biyaheeda gabaabsi u noqdo magalna sawaad biyo degmada ee la bersho in jageen wala ku tabi eelkan hadda fuul eel sambuusu shansa hoobli deer gohe arada biilaama jeerta tubi ay shanshanta kuuna ka buusay in haa ta biyo lu ku way tafaada yaal ilaahay subhana wa taala roob ka ergabneen sheen bulshada reer bakool biilaamba an liirit balambadu ma ororteen ma arkaani oo intaas biilin ku buuy gaariba ma ilaahay oo magaalada buu ku yar oo maana hadda la daantay oo atamada tubooyinka lugu buuyo dadkan hadda mudka koofadna ay leedan
wadanka dad fiil amal aan nagatay sida kanoo la jiraa ma laata soo yaru biin inshaalla ki guraw le may dheeray ay diina ki jaas asalaad mu dilis ku daaya akane hor may laaray saas hada dareerna leed may dheeray sida kan ta tole no fodo fadayo no boso ido anti aan ku qanaa sida yale ka qoni biin ki geey fadi yante tuwel ku fadaan oo bilaayar ee leedan uu ka shagaysadaan ima aragne biilanga foolan saameeyti horan saweedan ama aragnaya biifa dheedayn saweeda madii biifa dheedan ee ma jiraan dhaqdhaqaaq maamulka gobolka Bakool iyo maamulka Koonfur Galbeed bay ka wadaan wax ka qabashada biyarida ka jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool balse bulshada ayaa ku baaqay in maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Bakool ay ka jawaabaan baahiyaha biyari ee ka jirta degmada Xudur taasoo ay sheegeen in culayska degmada uu saaran yahay kaga daran tahay biyarida soo wajahday bulshada Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle Radio Kulmiye magaalada Baydhabo xaafada kamid ah magaalada Muqdisho ayaa nadaafad darro iyo biyo sanado badan yaala looga guuray kadib cudur ka dhashay warbixintan soo socota waxaa ka diyaariyay Xuseen Cabdulla Maxamed hadii dawladnimo iyo muwaadinimo Soomaaliyeed ay jirto Soomaalina sharaf laga leeyahay faax waa lagu ogay waa lagu baahay uskaga jira wasaqa jira ilmi kani caadishay daacuuna dilay ma adeega karno ma ganacsi karno shatiyan leenahay canshuur aan dhimna magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa nadaafad darro xoog leh iyo biyo wasakhaysan oo wadooyinka qaar jiray waxaana ka dhashay cudurro isku mid ah oo ay dareemeen inta badan dadka ku nool gobolka Banaadir biyo wasakhaysan ee magaalada ayaa qaarkood yaala muddo sanado ah halka qaar kalena ay yaalaan muddo bilooyin ah waxaana bedelmay midabka biyaha iyadoo urka ka soo go'aya uu saameeyay xaafada dhowr ah oo ka agdhow goobaha ay biyaha fariisteen sidoo kale Muqdisho waxaa xaafadaha qaar iyo wadooyinka lagu arkayaa qashin tiro badan oo ka sameysmay buuro waaweyn waxaana xaafada ka mid ah magaalada ay u ekaadeen goobo aan sanado wax nadaafad ah laga sameynin oo aanay ka jirin maamul gobol iyo mid degmo isku iska fagac waa halka ugu daran waxaana fariistay biyo ka dhashay roobka magaalada oo 4 sano ka hor da'ay waxaana sanad walba ku darsooma biyo kale midabka biyaha ayaa isbedelay waxaana ka dhashay cudurro sida ay sheegeen dadka deegaanka dadkii deganaa isku iska fagax gaaraan xaafada Kaluunka iyo kuwa ka soo horjeeda sida Jungle ayaa qaarkood guryahooda ka guuray kadib markii ay u adkeysan waayeen urka biyaha iyo sidoo kale wasaqda halkaas taala sidoo kale wadada Soddonka oo ka mid ah 4 wado ee Muqdisho ugu muhiimsan sidaas oo kalena qayb ka ah wadooyinka nasiibka u yeeshay in la dhiso 4 sano ka hor ayaa u go'ay biyo wasaqaysan oo fariistay qaar ka mid ah haweenka ku nool isku iska fagax ee Muqdisho ayaa iga waramay sida ugu nool yihiin dhibaatooyinka halkan ka jirta iyo saameynta ganacsi oo ay ku yeelatay waxaan sheegayaa dawladda ka codsanayna uskagaana dilay wasaqana dilay kani aanu dishay waa qaxnaa habeenkii markii roobku yimaado ilmeena maxay ahaytay waxa qaada dad uska kani oo wasaq wax maamula iyo wax gobola iyo wax dawladda ee naga war qaban malaha waana muwaadinahayn waana wadanka xaq u lahayn waana Soomaalinimo jirin maxaa kani cadan loo kugu fiirsana oo maxaa biyaano loo kugu fiirsana oo maxaa jidgaano loo kugu fiirsana guriyeena waa jidgoheen wax naga kareysanaya malaha wax noo soo dagaaya malaha busaaradaana haysa hadii aanah muwaadin Soomaaliyeed dawladda sharafta la waxaan ka codsanayna madaxweynaha ka codsanayna raisul wasaaraha ka codsanayna raisul baarlamaanka ka codsanayna gobolka ka codsanayna arintana si degdeg ah in wax looga qabto hadii dawladnimo iyo muwaadinimo Soomaaliyeed ay jirto Soomaalina sharaf laga leeyahay faax waa lagu ogay waa lagu baahay uskaga jira wasaqa jira ilmi kani caadishay daacuuna dilay ma adeega karno ma ganacsi karno shatiyan leenahay canshuur aan dhimna dawladda oo hoggaansana waxaan rabnaa dawladda hadalkeena baaqa si degdeg ah inay wax uga qabato insha Allah biyaha wasaqaysan wax noo garaabayaan malee wax noo qabanayaan malee marka saasa jirto yarkaygiyo waxaan ka waxno qabanayna male dawladna ma jirto dawlad wax naga qabato male meel xaladaas iyo urkaas iyo qarfaadkaas iyo qarfoodkaas aan ku dhex jirnaa ananka u jeedaa meeshan joogna marxaladayna meeshay marayso marka waxaan rabnaa in wax naga qabto dawlad haday jirto oo in wax naga qabta u baahanahay faa waa ka barkacin ha xaafada wax jooga male wax dhidhifaa xaafada ku dhool biyahan laga cararay Dr. Cali Maxamed Cariif oo ah maamula isbitaalka Som Hospital waxa uu sheegay in Muqdisho ay dadkeedu ku jiraan halis ballaaran si gaar ah waxa uu sheegay in dadka ku nool isku iska fagax la oran karo waxay ku nool yihiin xaalad aan ka soo kabasho lahayn hadii aan si degdeg ah wax looga qaban isla markaana ay ka muuqato dayacaad xoog leh isaga oo sheegay in si guud magaalada muddooyinka ugu dambeeyay ay soo badanayaan dadka oo soo ridinaya cudurka shuban biyoodka waxana sababta la aaminsan yahay inay tahay nadaafad darrada magaalada ka jirta
cudurada inta badan ee biyaha ka dhasha waxa ugu horeeya malaria sawtoo ah malaria biyo yar oo meel dega kuwan waa biyo badan oo aad u badan oo aan xadigooda la qiyaasi karin biyo yar oo xitaa wax ka yar hadii heesho hal fuus oo malaria aad ugu taranta waxayna keenaysaa in malaria ay taranto isla markaasina ay xanuunada ay keento ay maxaa la yiraahdaa tiro bataan oo ay dad badan malaria ka cabtaan waxa ka mid ah soo kala kaleerada oo ayadana ka dhalata maxaa la yiraahdaa xanuunkan biyaha meesha isku yimaada xanuunkeedu ka dhasho waxaa ka mid ah TV-ga iyo cudurada ku dhaca gastroenterology-ga ama tubadan dheerta afka ka bilaabanaysa ilaa saxarada wax sidaas oo kale saxarada dhiig iyo cudurooyin kale oo ka mid ah cudurada caloosha ku dhaca ayaa laga dhaxlaa shacabka ku nool gobolka Banaadir waa bulshada kaliya ee bixiya canshuurta qaranka waana bulshada kaliya ee aan lahayn matala siyaasadeed oo dad dhaqan iyo culimo u dooda waana magaalo ee deganta dowladda dhexe ee dalka marka la sheekeysato dadka ku nool Muqdisho waxay ku sheegayaan inay dhaxda u galeen Al-Shabaab iyo dowladda Al-Shabaab ayaa sheegay inay ka qaataan lacag baad ah looguna beddelo dil iyo qaraxyo halka dowladdu ay ka qaado canshuur taasoo aan ku laaban dadweynaha balse loogu beddelo wadooyinka oo laga xirto nadaafad darrada iyo biyaha wasakhaysan ee magaalada yaalla oo waxba laga qaban iyo magaalada oo aan amni lahayn dad badan ayaa aaminsan hadii Muqdisho u diyaar garoobaysa dabaaldegga toddobaadka xurriyadda maalmaha soo aadan aan wax laga qaban nadaafad darrada iyo biyaha wasakhaysan ee magaalada yaalla uu gobolka ka mashquuli doono maadaama la gelayo xilliga doorashada Soomaaliya Muqdisho magaalo dhiban waxaan u banaan baxaynaa maantay wadadii ayaan ala ka ciray lacagta wadada lagu sunaya annagaa la baxna hadduu dhargu buuxsamo wuu kar dhaafaa waan kar dhaafnay ee meel aanan aqoon weynay ninka askarigaa wadada ma dhisin wasiirkuna ma dhisin madaxweynuhu ma dhisin guddoomiyaha gobolku ma dhisin lacagtayadaa lagu dhisaa shacab baanahay lacagtayadaa lagu dhisaa lacagtayaa nala ku dilaa nala ku dhibaateeya nala ku canshuuraa codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixinta wariyaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed ee ahayd xaafada ka mid ah Muqdisho oo nadaafad darro iyo biyo sanada yaala looga guuray kadib cudurro ka dhashay. Waxaa dhigaysateen wararka gudaha markana caalamka. Afar ka mid ah raggii sanadkii 2018 ka qayb galay dilkii wariye Jamaal Qashooji oo ahaa wariye ka tirsanaa wargeyska Washington Post ayaa tababar qaas ah ku qaatay waddanka Mareykanka sanad ka hor dilkiisa waxaana qandaraaska imaashahooda ansixiyay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka wargeyska New York Times ayaa talaadadii qoray in raggan loo tababaray ilaalada gaarka ah ee hoggaamiyaha Sacuudiga si gaar ah Maxamed bin Salmaan iyo xitaa aabihii Boqor Salmaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price wuxuu sheegay in sharciga wasaaraddu aanu u ogolaanaynin inuu ka jawaabo wax kasta oo warbaahintu soo tabisay Brais ayaa sidoo kale sheegay in siyaasadda Mareykanka ee ku wajahan Saudi Arabia ay mudnaanta siin doonto sareynta sharciga iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Qashuqji oo heystay deganaashaha Mareykanka ayaa ka tirsanaa faal-qorayaasha qaybta fikradaha ee wargeyska Washington Post isagoo naqdin jiray dhaxal-sugaha Saudi Arabia. Jamaal Qashuqji ayaa waxaa jarjaray jirkiisa koox xiriir la leh amiirka dalka Sacuudiga kuwaas oo bishii Oktoobar ee sanadkii 2018 ku dilay gudaha qunsuliyadda boqortooyada Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga warbixintii sirdoonka Mareykanka ee bishii Febraayo ayaa lagu sheegay in amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga uu ansixiyay howlgal lagu soo qabanayo ama lagu dilayo wariye Jamaal Qashooji dhegeystayaal waxaa halkaas ku eeg warkii caawa aad ka dhegeysanayseen idaacadda kulmiye ee Muqdisho oo aad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila socodka warkeenna ee nabadgelyo.